هاي مانت أرين فضيحة حد أه أو مارتي أن رير بلحة ولقى فيني ما مانت دعي وحل الجوبي إيه أو مانت دبل قبتسية حفيسية دي دقمدة وحا مانت دبل قبتسية بابور إلى هاي المسؤولين تمامولك رنتي وأرين وجي جبح أه إن مانت وحاوي شعب في رير بلد حاو إنت اللي أبابلو إن لي مامولكيني متقنا بركعية أو دبكو دجية وحانا وحا كشاقيني واني من سياسيين أه أو مقدشة جوغو oo dhaqaalad badan ku bixinaya in deegaankaas uu san nabadgelyo ka dhicin ilaa xal oo dhan baa xogtaan helayna in dhaqaale la qaybinayo xaafadaha ee balad xawe ay ka kooban tahay runtii waa arrin aad looga xumaado wixii maanta ka dhacay balad xawe waayahay sidee ku suura gashay in shacab aan hubaysnayn ay gudaha u galaan degmadii xaruntii maamulkii xafiisyadii la gubo sidee ku suura gashay waxay ku suura gashay shacabka xal oo dhan baa la abaabulayay niman siyaasiyiin ah oo muqdisho jooga dhaqaale ku bixisa hore kuugu sheegay maadaama shacabkii shacab la abaabulo ay ahaayeen oon loogu talagalay ayagii ciidanka inay isku dhacaan oo dadkii mataqaana deegaanka la rabay in lasaga horkeeno oo dhimashadii dhaawac badan meesha uu ka dhasho ciidamadii ilaalinayay xarumaha maamulka waxay sameeyeen gabi ahaanba way baneeyeen shacabkii meesha u baneeyeen iyagoo ilaalinaya ama ka taxadiraya inuu yaraado khasaaraha maadaama shacabkii lasoo abaabulay dadkii ay noqdeen dad maaragtay ay dhex boodayaan dad maaragtay dad kale u shaqeynaya oo maskax kale ay saaran tahay wixii maanta dhacayna waxay ahayn wax aad loola yaabo gudoomiye ku-xigeenka degmada baabuurkiisii baa la gubay waxaa la gubay dhammaan dukumentiyadii uu maamulka lahaa marka runtii wax aad looga xumaado waaye iyadoo balad xawe labadii sane ee ugu dambeysay ay ahayd meel nabadgelye ah oo maamulka waxyaabuhu ka qabtay aan ogeynay oon ognahay in xuduudii xitaa dadka lagu dhibi jiray in laga celiyey oo maaragtay kenyatiga lagala hadlay in dadka kabaandhaha iyo waxyaabaha weydiinaya ay ka daayaan oo wax badan oo dhinaca ammaanka laga qabtay aan ognahay in maanta dadka inta la abaabulilaa maamulka dumiya waa qayb ka mid ah maaragtay dhibaatada cakiran oo siyaasadda laga abaabulayay muqdisho isla markaana lagu diidan yahay in jubbaland heshiis uu ka dhaco oo niman siyaasiyiin ay gadaal ka riixayaan ayaa barnaamijkaas sabab u ah waayaha dhinaca kale shacabka laftigooda maxamed khasaaraha gaaray wariyaal gudaha magaalada kusugan waxay soo wariyeen inuu dhaawac jiro oo la rasaasiyay dibadbaxayaashii arrintaas maxaa kala socotay may ilaa hadda ciidamada saan xogta ku hayna rasaas kumaysan furin shacabka sababtoo haddii ciidamada rasaas shacabka ku furayaan ilaa saddex qof afar qof qiyaastii ayaa afarta qof iyo shanta qof oo dhaawaca lagu sheegaya dadweynihii wax gubayay iyo dhagaxaantii la tuuriyay ku dhaawacmeen dadku way isdhex kaceen baabuuraa la gubay meesha waxaa maaratay shidaalkaa qarxayo dhaawac halkaasu kasoo gaaray ma jiro askari xabad qof shacabaa ku dhuftay taasna waa sababta keentay in shacabka ay galaan xaruntii ay gudaha u galaan xafiisyadii baartaan waraaqadihii soo bixiyaan baabuurtii mas-uuliyiin dab qabadsiiyaan waxaasoo dhan waxaa sabab u ahaa ciidankii maamulka o dhan meesha u baneysay shacabka aysan waxba u gaarin marka haddii shacabka ay rasaas furi lahaayeen khasaaraha waa badan lahaa ilaa labaatan qof iyo boqol qof aa ku dhiman lahayd meesha marka ciidamada waa boqolkiiba boqol waxaa lihi karaa waxaa waaye way ka taxadireen waayahay dhibka meesha ka dhacay markaad eegto sawirada magaalada lasoo qaaday way gubanaysay wadooyinkii taayirihii ku gubeen dibadbaxyaashu carada intaas la eg maxaa keenay aanbixiisadu maxay salka ku haysaa maxamed walaal saan horey kuugu sheegay shacabka balad xawe waa magaalo xuduud ku taalla waxaad ogtahay in ciidamo dowladdii federaalka inay geysay oo hogaaminaya maxamed cabdullaahi farmaajo si amniga deegaankaas loo sugo ayadoo dadka lagu dhibi jiray ayadoo taas ay jirto shacabkii amni bay heleen magaaladii muddooyinkii dambe way wanaagsanayd waxa waaye horumar baa la sameeyey kotorobaanka xitaa laga soo gudbin jiray xashiisha xitaa laga soo gudbin jiray dhinaca mataqaana mandheera kasoo geli jiray waxyaaba badan oo kotorobaan oo hubko rasaasta oo loo wado maaratay dhinaca maaratay nimanka islaamiyiinta laga soo gelin jiray wixii oo dhan waa laga hortago amnigu aad buu boqolkiiba boqol u ahaa hadda sababta keentay caradan iyo barnaamijkan niman siyaasiyiin ah oo gobolka hore u maamuli jiray ayaa barnaamijka ay rabeynay waayeen oo meeshka waa sidaa daraaddeed waxayshacabku waa la abaabulay shacabku waa la abaabulay shacab ilaa xal oo dhan laga shaqeynaya waa la abaabulayay lambaradii xitaa lacagaha laga diriyay iyo xitaa xogihii aan haynaa oon maaratay xogtaas sakuurada aan haynaa marka waxa waaye shacab la abaabuli waaye aad u tabinaysa maanta waxaa ka mid ahaa in dibadbaxyaasha ku haya dhalinyaro la xiray eheladoodii iyo shacabka inay ka caroodeen arrintaa miyaana jirin sideeda markii barnaamij la sameynaya in wax loo sameeyo laga maarmaan waayo waana dhaqan soomaalida ay taqaano iyadoo meel loo jeedo iyo haddana meel kale loo soo maraa meeshaas hadda nidaamka ka jiray dhalinyaro hadduu qabanayo ama dembiyo ku ogayo sharci iyo maxkamad baa jirta waad ogtahay in dhowr jeer doolow balax hawo in maxkamadda maaragtay ciidamada qalabka sida inay xukunno ku riday waa garteen sharci noocaas ha ka jiro meesha booliis ha ka jiro xilligaas ka horreeyey balax xawe ma lahayn mataqaanaa booliis muddo saddexdii sane ugu dambeysa ka hore booliis ma lahayn waa garteen askarta xilligaas joogta waxay samayn jireen qofka shacabka inta dilaan iyo askarigana aan lala hadli jirin
وانا نظام الى هذا كسماي كجرو او عبد الرشيد جنن اي احمد مدوب اي رجا سياسيين تو اسكو خيرنا با سمين جيري هاي وخي ايغا هو لا غدبي مده هذا 3 سنه وحا لا سميهي نظام با لو سمي متقانا مش سليق بوليس لا سميهي محكمه دي مارت ciidamada qalab sida tagayso ayidii ama taqaana dadkii qofkii dambi la soo qabanayso waad ogtahay ninkii dhalinyarada dilay oo sportiga la in la soo in maxkamad la saaray kadib la toogtay marka waxa soo dhan waxyaabo sharciiga la xiriira waaya waxa sheegtay in la abaabulay xamar laga abaabulo siyaasina abaabuleen ujeedada laga leeyahay maxay tahay marka dhibaato dhacday xafiisadii degmada la gubay magaaladii ayaa dabcan rafshado ay ka dhaceen qasaara jiray oo maanta dhig baad daatay marka adeerto dhaawac ba ka dhashay in rafshadaha balad xaw ujeedada laga leeyahay wax kale ma aha waa in lagu carqaladeeyo amniga gobolka sababtoo ah nimankan waxyaabi hore ee maamulkoodii wixii hore u bartay wali maskaxdooda ku jirto midda labaad ay rabaan in carqaladeeyaan warar waxa jira aan la xaqiijin laakiin soo baxay oo ah dib u heshiisiin in loo sameeyo Jubaland madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu garbaari tagi rabo arrimahaas oo dhan bay ka hortagayaan in rabaan in gobolka ka dhigaan gobol fowdo ah oo carqalad ah oo aanan shaqeynin oo ma taqaan uusan abni ka jirin ay rabaan inay ka dhigan waa garteen waana in safarkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inay ku baajiyaan waxaad ogtahay maanta niman siyaasiin oo xitaa waxa jira diyaarad laga celiyo oo ku jiro barra aadan shiray barra hiiraal oo kamid yahay oo horey u ahan jiray hoggaamiyihii dooxada Juba barre 15 sano muusan tagin garbaari hadda wuxuu aadaa waxay tahay inuu carqalateeyo meesha nidaamka iyo nabadgelyada ka jirto horey waxa loo celiyay Cabdi Rashiid Janan oo diyaarad rabo inuu dowlad uga dego dagaal inuu ku aasaaso rabo marka maanta maadaama ayagii siyaasiinta hawada laga celiyay oo leeyahay adinka jooga waxa waaye gobolka Fowdo lama rabo leeyahay shacabkii bay bilaabeen inay kiciyaan marka yiraahdaan kaca dagaal hal dagaal galo hal iska celiyay marka waa arrinta diyaaradaha iyo siyaasiinta laga celinayo Maxamed Dabcan hadda ma bilaaban doorashadii ka hor bay jirtay wax aad loo dhaliilay ciidamada gobolka jooga iyo maamulada degmooyinka oo iyagu siyaasiinta xamar hadii ka baxayaan Dabcan celiyay oo diyaaradii xitaa qaarkood ma tagi karaan gobolkii marka in gobolka siyaasad loo cuno qabateeyo oo socodkii loo hakiyo ma horumar baa ku jira dhinaca horta meel walba nidaam ka jiro Kismaayo waad ogtahay Axmedow inuu diyaaradda dadka ka celiyo sababtu u sameeyay waa inuu ilaalinay nidaamkii meesha asaga hoos imaanayo jiray meeshaana nidaam ka jiro waxay leedahay gudoomiye gobol ay leedahay Axmed Buulgireed taliyaha amniga ay leedahay oo maartay ciidamada waa nin leeyahay Cabdiraxmaan Cabdulahi Aadan Bakaal Koko waa garti amaan sababta ma taqaanay waxaan u sameynayaa waxay tahay in meesha ay noqoto meel nidaam leh oo qof walba uu iska soo galin hadii laakiin meesha ay noqoto meel cid walba iska gasho oo diyaaradda waxa sabab lagu qaado hubka lagu qaado katarbaanka la soo geliyo meesha waxay noqonaysaa meel aan nidaam lahayn waayahay adiga gobolka ka soo jeedta siyaasada dhalinyarada in marka gobolkii aad ka soo jeeday laga celiyo lagu diido in aad deegaankaaga dadkaaga booqato maamulka xaq muulay arintaa ani hadda fowdo wado waxa waay waad ogtahay niman badan oo siyaasiin ah meesha tagay waad ogtahay gudoomiyihii hore garbaari ay joogo gudoomiyihii maartii gudoomiyihii hore ee gobolka joogo ogtahay waxa waay cid wax dhaadama la siyaasiintu waa joogan gobolka laakiin niman hadda fansis wado oo isbeddelka dhacay oo farmaajiye Xasan Sheekh ka faa'iideysanaya waxay rabaan gobolka inay ka ridaan qalalaaso iyo dhibaato inay ka ridaan ay rabaan oo umada iska hor keenaan oo maartii iyaga nidaam hoos yimaado ay meesha geeyaan marka waxa waa arrin maartay riski ku ah waa in markaas markii inay ka waantoobaan kula talinayna deegaanka waa deegaankooda intay soo xukumi karaan waa soo xukumeen maanta shacabkaas abaarta ay hayso oo maalin hore xitaa uu raashinka u geeyay ergeyga gaarka ee madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu gargaaray oo baar dheer tagay oo dollar uu tagay shacabkooda saas abaarta lagu gurmeenay in maanta iyagii ay diyaarada inta qariska tuurnimo ay sameeyaan ay ceel waa qariska tuurnimo uga degaan oo balad xawaa ma taqaana ay qariska tuurnimo ku tagaan oo garbaari ku tagaan wax sax ma ahan waxa waa wax la aqbali karana ma ahan in la celiyana xaq baa loo leeyahay qofkii ma taqaana umada amnigeeda qalqal gelinay in la celiyo oo nidaamka markaas jiray uu celiyo laga maarmaan waa halka muxuu ku jiraa adoo eegay dhinacyada ishaya shacabkana fariin maxaa u dir lahayd Maxamed Aadan Ruko halka wuxuu ku jiraa in dowladnimada iyo sharciga iyo nidaamka in la wada hoggaansamo waxaan waa meertaniba maalin bay soo maraysaa heshiis hadduu dhacay Axmedow la heshiinayay meesha nidaam ka jira hadda nidaamkaasi labada nidaam ba heshiin kara laakiin nin siyaasi oo xamar ka baxay oo diyaar intuu raaxa tagay waxba laga muujinay waxa dhacay shirarka iyo waxa la qabsanay marka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuudna isna hadda wararkan helayna inuu meesha tagi doono oo arintaas ka qayb qaadan doona xogtaas aan hayna waa arin fiican inuu tago Jubaland nabadgelyo inuu ma taqaan ka dhax dhaliyo dowladdiisana waxay ku dhisan tahay Soomaali heshiis ah
inuu wax ka qabtana waa rajaynaynaa marka waxaan ku talinaynaa qaar iska tuurnimada in la joojiyo oo siyaasiyiinta isbarbar yaacaya oo meesha farmaajo ka baxay aniga waa tegaya anaa fariisanaya meesha farmaajo maahane ciidan ay leedahay amni ciidanna waswida ay leedahay ciidan waxay leedahay booliis waxay leedahay military baa joogo intaas oo dhan waxay ka shaqaynayaan amniga qalqal looma rabo marka haddaad siyaasi tahay ka qayb qaado mataqaanaa wadahadallada iyo wax socdo laakiin intaad diyaarad kiraysato ood dhaqaalo bixiso ood bilaxa ku dirto ood doolo ku dirto oo baarera ku dirto ha dhihin dadkii ha abaabulin ha dhihin mataqaana hala banaan baxa oo maamulka meesha ka jira hal guryihii dadkii ha islaayeena hal iska hor yimaado qabiil qabiil halisu diriro arrintaas sax ma ahan waana ka digaynaa waayo waa laisku daalay arrinta gobolka gado muddo dheeray soo jiitamaysay hadda isbeddelaa dalka ka dhacay kadib doorashadii madaxweyne xasan sheekh 15kii May sanadkan 2022 jubbaland laftigeeda madaxweyne axmed madobe aada buu u hadlay waxa uu ballan qaaday in dib u heshiisiin uu sameynayo cidna maamulkiisa uusan ka arsan doonin adoo eegaya mustaqbalka jubbaland gado waa jubbaland dabcan jubbaland waxay iyadana dabcan muhiim u tahay in shacabkii ay hanato oo mas-uulka uu ahayd dhinaca adoo eegaya jubbaland ka waran mustaqbalkeeda mustaqbalka jubbaland aada baa maaragtay uu fiican yahay waxyaabaha hadda lagu heshiin doonana waxaa ka mid a madaxweyne axmed maxamed islaam hadda waqtigii hore ee dowladdii horeysiisa uu ka dhammaaday hadda wixii ka dambeeya waxa keliya oo lagu heshiin kara waxay tahay in doorasho sida loo qaban lahaa ay dowladda dhexe federaalka goobjoog ka tahay oo xasan sheekh uu garwadeyn ka yahay taasa hadda laga heshiinaya ma ahan hadda cidcid muddo u kordhinaysa ama barnaamijyo kale midna ma jirto garbaari in laisugu tegi doona inay u badan tahay boqolkiiba maaragtay boqol waanan rajaynaynaa arrintaas inay dhici doonto marka mustaqbalka marka jubbaland wuxuu noqon doonaa mustaqbal wanaagsan iyo in nidaam la wada dhistay inuu meeshii yimaado lagana saaro qof walbana maaragtay dantiisa goonida uu ka hormariyo danta guud aada baa u mahadsan tahay maxamed aadan rukow siyaasi gobolka gado kasoo jeeda islamarkaana falanqeeya arrimaha jubbaland oo nagu soo booqday xarunta dhexe ee shabeelle waxa uu ka warramayay xaaladda gobolka gado gaar ahaan dibadbaxyadii iyo rabshadihii maanta ka dhacay magaalada beled xaabo oo xuduudda u dhow kenya marka la eego maanta dibadbaxyaal cadhaysan ayaa gudaha ugula xaruntii degmada oo gubay wadooyinkii sidoo kale burbur xoog leh ayaa soo gaaray xaaladda hadda way degan tahay dabcan gadana waxay ka mid ahayd meelaha ugu adkeed xaaladdii ka jirtay waxaana gobolkan sidoo kale usii dheer abaaraha ku dhuftay soomaaliya oo ay la daala dhacayaan shacabka oo soo gaaray dabcan magaalooyinka waaweyn maxamed aad baa u mahadsan tahay shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada point5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha